dhawaada warka habeennimo ee calanka media, fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar gambeelka furwadaaba. Warkii ugu dambeeyay waa habeennimo sabti soo galayso jimcani ka bixiso mahad salaad oo luqad adag kula hadlay gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka mahad cawd, isla markaasina fadeexaystay kadib markii arrin aan loo dirsanin uu ka hadlay. Mahad salaad oo shan qodob ku naqdiyay hadal uu mahad cawd xalay ka sheegay isbitaalka sheekh sayid ee magaalada muqdisho. Xildhibaan mahad salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee facebook ee ku naqdiya hadal uu gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mahad cabdalla cawd ka sheegay isbitaalka sayid ee imaaraadka carabta oo ay ku leeyihiin magaalada muqdisho, kaas oo muddo xiran wuxuuna usoo bandhigay qodobo uu ku diiday hadalkaasi. Waxa uu yidhi mahad cawd waxaa ka dhex qaylanaya dowladda qatar. Qayladaanta gudoomiye mahad cawd kuma matalo golayaasha qaranka ee malaha dowladda qatar ayaa ka dhex guuxaysa ama ka dhex hadlaysa, ayuu yidhi mahad salaad. xalay waxaan dhegaystay shir jaraa'id oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mahad cabdalla cawd oo ku hor qabtay isbitaalka sheekh sayid ee ku yaala magaalada muqdisho oo ay maamuli jirtay dowladda imaaraadka carabta kana howlgeli jireen dhaqaatiirta u dhashay dalkaasi oo muddo 2 sano u xiran khilaaf ka dhexeeya dowladda soomaaliya imaaraadka carabta. Gudoomiye mahad hadalladiisa waxaa ka mid ahaa isbitaalka qalab caafimaad ayaa dhex yaala, waana loo diiday, ma xirnaan karo, mana la haysan karo, sidaa daraaddeedna waxaa ugu baaqay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre in ay furaan isbitaalka. Xoogaa dhaar iyo buulo xuufta ahna waa ku daray hadalkiisa. Marka waxaan su'aal ahaan gudoomiye u weydiin lahaa, ayuu yidhi. Lambarkow, mudane gudoomiye, adiga wasiir caafimaad miyaa tahay? Maxaa shaqadan kuu dhexgeliyey? Mise waxaad rabtaa inaad dadka Soomaaliyeed iyo caalamkuna u rumayso? Warkii ahaa baarlamaanku wuxuu noqday qayb ka mid ah hay-adaha fulinta ee xukuumadda. Labo, mudane gudoomiye, isbitaalkan qalabka dhex yaala waxaa iska leh dowladda imaaraadka carabta, muddo 2 sano ahna ayuu xiran yahay dowladda Soomaaliyeed ee daba socotana hanaloo furo oo lehna ma aanan arag, ayuu yidhi. Marka waxaan maxaa isku soo beegay qayladaantaada maanta iyo diyaaraddii imaaraadka carabta ee qalabka caafimaadka maalmo ka hor keentay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe? Mise qadar ayaa aqoonsatay oo noo qayli ku tiri? Markaas gudoomiye. Saddex, mudane gudoomiye, mar haddaad afka ka sheegtay anaguna garanay ujeeddada ka dambeysay amarro la bixiyey iyo addimo qadar oo la fuliyey ayaa xigi doona ee adiga intaas miyay kaaga eg tahay? Mise alalaas kale ayaad weli ku harsan? ayuu yidhi mahad salaada. Afar, mudane gudoomiye, golihii gudoonkiisa aad ka midka ahayd qorshihiisa wuxuu ahaa in la furo 10 maalmood ka hor, xitaa kuma aadan guuleysan inaad xildhibaanada golaha soo dirtaan wargelin ah sababta kalfadhigii u furmi waayey iyo goorta la isku soo laabanayo? Markasoo kuuma muuqata in aad ku fashilintay shaqadii lagu igmaday, mid aadan shaqo ku lahayn aad daba ordayso ilaa iminka aadan waxba ku heli karin? Shan, mudane gudoomiye, shirkaaga jaraa'id ee ay ka muuqato taxadar la'aanta iyo iska dhigatirka qaadashada talooyinka ka hortagga cudurka caabuqa 19, gaar ahaan xirashada maaskarda iyo kala fogaanshaha dadka soo, kuma habooneyn in aad uga warbixiso halka ay marayso hawsha ummadda Soomaaliyeed ka sugayso guddigii baarlamaankii ee loo xil saaray howlaha dhammaystirka sharciga doorashooyinka halka ay marayso si aanayn xilligeedii ugu dib dhicin? Ama aad raadiso mashiinkii laga qaatay isbitaal Martini ee weli ku maqan madaxtooyada madaxweyne Farmaajo ilaa iminka uu ku maqan yahay? Waxaan rajaynayaa saaxiibkay gudoomiye mahad inuusan dib u arag hoga tusaaleyntayda, balse uu ka dhigto talo walaal oo toosiya. Si kastaba ha ahaatee, mahad cawd ayaa qayladan furtay isla markaasina sheegay in isbitaalkaasi shiiqa la furo kadib markii imaaraadka carabta ay in muddo ah 2 sano u xirnay. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa waxaa lagu beegayaa in ay qatar dowladda qatar ay soo dirtay isla markaasina, maadaama 2 bilood ka hor ay dowladda imaaraadka carabta kasoo dejisay magaalada muqdisho gargaar la filayay inay aad u fiican tahay. Si kastaba ha ahaatee, markii gargaarkii la furanay la arkay halkaasi saabuun dareerta ah. Si kastaba ha ahaatee, mahad salaad ayaa luqad adag kula hadlay saaxiibkii samigiis ee baarlamaanka ay ka wada tirsan yihiin. Dowladda Turkiga ayaa deeq kooban qalab caafimaad loogu hortago cudurka caabuqa lagula dagaalamo ee cudurka caabuqa 19 oo soo dirtay dowladda Soomaaliya isla markaasina garoonka aadan cadde laga soo dejiyey. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee faafisa dalka lagu magacaabo Anadolu,
diyaarad weyn oo xamuul qaada oo ay leeyihiin ciidamada Turkiga ayaa ka soo duushay garoonka ima garoonka dalkaasi Turkiga ee ciidamada cirka ee magaalada Ankara ay leeyihiin waxayna ku soo wajahantahay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya isla markaasina soo agdhigatay deeqdani ayaa waxa isugu jira ayaa la yiri deeqdani ayaa isku soo duwarriday wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Turkiga oo dalal badan oo Yurub iyo Aasiya ku yaala gaarsiiyay deeq noocan oo kale ah isla markaasina maadaama uu yahay dal wax soo saar badan ee dalkaasi Turkiga caafimaadka Soomaaliya oo lagu arkay ku dhawaad boqolaalkiis oo la xiriira cudurka caabuqa 19 ayaa si weyn ugu baahan deeqdaasi ka timid walaalaha Turkiga oo lagu bartay 10 sano ee lasoo dhaafay inay shacabka Soomaaliyeed ka caawinayeen musiibo kasta oo soo wajahday isla markaasina garab taagnaayeen dalka Turkiga ayaa inta badan lambar kow ka gala markii ay Soomaaliya dhibaato ka dhacdo dadka ugu horreeya oo soo gurmado isla markaasina xataa haddii qarax uu dhaco oo dhaawaca ugu horreeyo isla habeenka ku xigaba si toosa loogu qaado dalkaasi Turkiga shegasabaati dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aad ugu faraxday qalabkan isla markaasina si toosa ula wareegtay dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay wax ka bedelayso bandowga saaran magaalada Muqdisho isla markaasina taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa soo hadlay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay isbedeli ku samay doonaan bandowga xilliyada habeenkii ah ee saaran magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo habeenkii labaad uu dhacay bandowga oo hadda socda labadii habeen ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ka bilowday ama uu ka bilowday 8 fiidnimo wuxuuna ku eg yahay 5 subaxnimo hase yeeshee dowladda ayaa sheegtay inay dib u eegis ku samayn doonto bandowgaasi isla markaasina dad badan ay dibsadeen taliyaha booliska Soomaaliyeed jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in maadaama la gudagali doono bisha Ramadaan ee barakeysan ay wax badan ka bedeli doonaan bandowga inkasta uusan shaacin isbedelka lagu samayn doono si kastaba ay warbaahinta heshay ayaa sheegaya in wax laga bedeli doono saacadaha bandowga isla markaasina laga yaabo in la qafiifiyo xeerarka la socda bandowga oo taasi macquul tahay dadkii inay cibaado aad ugu soo kacaan masaajidada aadan taliye Xijaar ayaa dhanka kale sheegay in bandowga dowladda soo rogtay la gaarsiin doono guud ahaan gobollada dalka waxaana wararku ay sheegayaan in goobaha la gaarsiin doono ay ku jiraan magaalooyinka maamul goboleedyada raacsan dowladda sida Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed maadaama aysan waxba ka qaadi karin Jubbaland iyo Puntland bandowga Muqdisho ayaa la soo rogay iyadoo qayb ka yahay qorshaha ay dowladda ku doonayso in lagu xakameeyo faafinta cudurka caabuqa 19 oo Soomaaliya iminka boqolaal qof u sii dhowdahay si kastaba ha ahaatee taliye Xijaar ayaa waxa uu yiri reer Muqdisho waan ka qafiifinaynaa ama wax badan ayaan ugu bedelaynaa bandowga iminka saaran dhinaca kale xilli waanfaqi oo si kulul ugu jawaabay qoraal ka soo baxay shalay ahlu sunna wal jamaaca isla markaasina mucaarad xoogan ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaan axmed macalin fiqi oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa si kulul uga soo horjeestay qoraal ka soo baxay sheikh shaakir cali xasan oo ka tirsan hoggaankii ahlu sunna waljamaaca ee lagala wareegay magaalada duusamareeb islamarkaasina dalka ka cararay shaakir cali xasan ayaa qoraalkiisa ku sheegay in deegaanadii ay maamuleysay ahlu sunna waljamaaca ayaa qabsadeen kooxo oo ku sheegay xag jir loona baahan yahay in laga xoreeyo deegaanadaasi xildhibaan faqi ayaa sheegay in qoraalka ahlu sunna uu yahay mid la iska mala awaalanayo oo ay ku jiraan qodobo badan oo been abuur ahi haddaba xildhibaan faqi hadaladiisii sida tooska waxaa ka mid ahaa waxaan akhriyay warqad la yiri waxa ay ka soo baxday madaxdii ahlu sunna waljamaaca oo aan anigu ka mid ahaa dadkii marar badan oo laga gardarooday sida adag ee u difaaci jiray ahlu sunna waljamaaca balse maanta waa ay khasab noqotay in aan xoogaa tusaale ah aan halkaasi ka bixiyo waxaan marnaba la inkiri karin ayuu yiri waxa ay deegaanada ka soo qabteen ahlu sunna waljamaaca laakiin waxaan marnaba la qaadan karin in laga run sheegin taariikhdii dhoweyd ee aan goobjoogka u ahaa qoraalkii la yiri ahlu sunna waljamaaca ayuu ka soo baxay shalay waxaa ka muuqday marin habaabin taariikhda iyo dhacdooyinka raadkoodii qoyan yahay nidaamka federaalka oo si qaldan loo fahmay kicin dadweyne hanjabaabyo iyo wax la mid ah ayuu yiri midda koowaad heshiiskii Jabuuti ee galmudug lagu mideynayay ee ay wada galeen galmudug iyo ahlu sunna waljamaaca waxaa lagu eedeeyey in ay burburisay dowladda federaalka soomaaliya ahay taasi xaqiiq ma ahan cidda amarkaasi madaxweynihii galmudug axmed ducaale jabiyey ee ku soo dhaweysay garoonka dhuusamareeb dowladda federaalka soomaaliya oo ahlu sunna waljamaaca taasina ay keentay in madaxweyne xaaf uu isaga huleelo caasimadda galmudug arrintaasina ay dhashay in maamul dhisidda lagu wareejiyo dowladda federaalka soomaaliya iyadoo ay raalli ka ahayd ahlu sunna waljamaaca
qodobka labaad waxaa warqadaasi lagu qoray in aysan jirin wax heshiis ahi oo dhex maray dowladda federaalk soomaaliya ahlu sunna waljamaaca, taasina waxaa beeniyey in ahlu sunna waljamaaca qaab heshiis ahay ay ku qaadatay 20 xildhibaan oo baarlamaanka cusub oo galmudug ahay, xilalka qaarkoodna ay u tartameen. Qodobka saddexaad arrinta ahi al-shabaab iyo kooxaha xagjirka ahi ay ku soo duuleen galmudug oo aan qaatay uxuur oo aan qaatay in loolada in loola jeedo maamulka iyo madaxda cusub ee galmudug, waxaan ku talin lahaa ama ku tilmaami karaa uu yidhi in ay tahay awrkacnimo iyo in marin habaabin xaqiiqda dhabta ahi oo ay ka warhayso ciddii warqadaasi soo qortay. Qodobka afaraad, maamulka cusub ee hadda dhisan uma dhamma labadii maamul ee Jabuuti ku heshiiyey, taasi waxaa diiday 20 xildhibaan ahlu sunna waljamaaca magacooda lagu geliyey baarlamaanka galmudug oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiineed kaasoo ka soo horjeeday nidaamka federaalka Soomaaliya ee dalka u yaala. Qodobka shanaad, baaqa dadka reer galmudug oo ah in ay ka hortagaan kooxaha xagjirka ahi ee soo duulay waakicin dadweyne iyo xaalad abuurid aysan dadka reer galmudug waqtigaani la jooga diyaar u ahayn. Guud ahaan waxaan rabaa inaan kula taliyo madaxda ahlu sunna waljamaaca, cimri tagay ceeb laguma sagootiye, isgedgediska badani waa lagu munad beelaa inaan xaqiiqda lagu run sheegin, diinteennu ma aaminsana. Sidaasi awgeed waxaan la gudboon in ay aaminaan in dadka reer galmudug ay midnimo iyo horumar ku taamayaan cid kasta oo dib u celinaysana in aysan soo dhaweyneynin, ayuu yidhi. Si kastaba ha xildhibaan faqi ayaa ugu dambeyntii ku sheegay in ahlu sunna waljamaaca ee hore wax walba u burburisay, islamarkaasina ay qasab tahay inay maamulka curdunka ah ee iminka 4 sano la doortay iyo iminka u xana qaaday horumar iyo baraara reer galmudug ay dhinacooda kasoo raacaan, haddii ay kasoo horjeestaanna waxaa loo arkaa inay diidan yihiin deganaanta galmudug, ayuu yidhi.